بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو عنو ونكسن داوديال ملك صدفاء عالم كجوكتان كسو دوادا وركا هابين الرئيس تيفي حالون تسان دحي مغالا دا مقدشو آنيقو باج عبدالله السلادة يا ايدن كو قد يارا qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamid ah xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay xilliga dib loo bilaabayo howlgalada lagu xoreynayo deegaanada maamulka galmudug ciidamada dawladda oo maanta howlgalo kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe qaramada midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay halis bini'aadamnimo warka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dawladda Sacuudiga oo xirtay muwaadin Mareykan ah xilli ay xiisad ka dhex jirto labada dal daawadayaal qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo bilaabi doono howlgalada lagu xoreynayo deegaanada maamulka galmudug wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Axmed Macallim Tiqi ayaa sheegay in maalmaha soo socda dib u bilaabi doonaan howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee hakadka gale Faisal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macallim Fiqi ayaa shaaca ka qaaday xilliga sida rasmiga ah uu bilaabanayo dagaalka ka dhanka Al Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada maamulka Galmudug. Fiqi ayaa waxa uu sheegay in koorinta aysan dhamaan bisha Oktoobar la bilaabi doono howlgalada ka dhanka Al Shabaab ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxaan rajaynayaa in bisha Oktoobar inta aysan dhamaan gobolada Galgaduud iyo Mudug iyo aagaasi deegaanada ka agdhow ay si rasmi ah ciidamada dawladdu kaga shaqo bilaabi doonaan isla markaana ay ku dhaqaaqi doonaan howlgalo looga xoreynayo deegaanadaasi. Waxa uu tilmaamay in ujeedku yahay in culayska laga yareeyo gobolka hiiran si looga dulqaado culayskaasina uu tilmaamay in ciidamada dawladdu ay ku dhaqaaqi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Axmed Macallim Fiqi ayaa waxa uu intaasii ku daray in shirka madaxtooyada Galmudug ee siyaasiyiinta Galmudug uu qayb ka yahay howlaha iyo abaabulka lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka haystaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Axmed Macallim Fiqi ayaa sheegay in shirka ujeedkiisu uu yahay in loo dhaqaaqo dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah meelaha muhiimka ah ee ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqii ciidan ayaa haatan waxa ay ka soconayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolada Mudug iyo Hiiraan. Sidoo kale ciidamada dawladda ayaa howlgalo ka wada gobolada Shabeellooyinka, si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana jira ciidamo ka degay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay deegaanada dhaca gobolka Hiiraan, iyagoo sidoo kale isku fidiyay qaybo ka mid ah deegaanada isku xira gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macallim Fiqi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe uu hakad galay howlgaladii sida dardarta ah ku socday ee ciidamada dawladdu ay ka bilaabeen deegaanada gobolka Galgaduud, si gaar ah degmada Ceelbuur oo deegaano dhowr ay gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee howlgaladaasi ay ciidamada dawladdu dib kaga soo laabteen, waxaana la tilmaamay in ay ahayd istaraatiijiyad dagaal oo ay saraakiisha ciidamada dawladdu u joojiyeen dagaalkaasi. Hase ahaatee dhanka siyaasiyiinta arrimaha siyaasadda oo u dhuun duleela ayaa ku tilmaamay in ay ciidamada dawladdu ku qaldanaayeen joojinta dagaalkaasi ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada dhaca gobolka Galgaduud. Hase ahaatee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday inay dib u bilaabi doonto howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada dawladda ayaa maanta howlgalo kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan uu horkacayo xildhibaan Cismaan Xaado leh ayaa waxay ciidanku kula wareegeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe.
أبشر باري أيها إيغايا ففاين توركان إيدان كحيو قدالك أولي هولغالا كردان كاح كوحد على الشعب كودة ديغانا كترسون قبل كشبه لها دحي أي واحد يمان تكلو ريجين ديغانا دورا أوكويا لقبل كاس هولغالك هولكا عيو حلبا عسما حود أهلو أكم دا سراكيش إيدا ما دا حيو قدالك أي واحد يكلو ريجي تولوين كواركولن باقا تيح غاليف ورعيس قور ليري كيربلي كوا سو دمان تدكويا لين تودا حسن idigmada raagac ee leeyahay goolka shabeelaha dhexe deegaanada ciidamada la wareegan ayaa ahaa kuwo muhiim u ah shabaab waxaana xulgalkan qayb ka yahay mid isugu furay degmooyinka gobolka sidoo kale arshaab looga saaray gobolkaas muddo toddobaad ay ciidamada xoogga dalka uu hoggaaminayo xildhibaan Cusmaan Xuud Cali waxay xulgalka wadaan deegaanka ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe waxayna sheegeen in hawlgallada sii wadi doonaan ilaa ay amniga ka xaqiijiyaan inta badan gobolada dalka waxaa maalmaha ka socday abaabul dagaal ee ka cadan ka dhanka ah shabaab iyo maamul gobolada dalka ay si isku mid ah ugu dhawaaqeen dagaalka dhanka ah shabaab goobaha walaac badan laga muujinay waxaa kamid ah gobolada shabeelooyinka kuwaas oo in badan kamid ah arshaab gacanta ku hayaan dawladda ayaa qaaday talaabooyin ugu jawaabsan arintaas waxaana ciidamada aad u farabadan geysay gobolada shabeelooyinka qaramada midoobe ayaa sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay halis bin aadnimo afayenka UNICEF ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay musibo aan hore loo arag hawo abdikriin ayaa eegisa faafaynta warkan hal qof oo ilmo yar ah ayaa daqiiqad kasta la siixiyay isbitaalada daaweynta nafaqo darrada Soomaaliya halkaas oo abaar baani ay qatar ku tahay inay sababto dhimasho caruur heerka dhimashadooda aan la arkin nusqarni sida uu sheegay afayeenka oo hadlay hay'adda UNICEF talaadadii shalay James Elder oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Geneva ayaa sheegay in xaaladda Soomaaliya ay haatan u muuqato mid ka sii liidata sidii ay ahayd sanadii 2011 markaasii oo ay macluul u dhinteen in ka badan 2500 qof afayeenka UNICEF ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay masiibo aan la arag meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jirta abaar daran taasi oo saameysay dad iyo duunyo boqolaal ruuxna ay ka barakaceen dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah ayaa ka gaabiyay wax ka qabashada abaarta iyagoo kaga mashquulay arrimo kale waxaana xilligan isii soo taraya digniinaha ka imaanaya hay'adaha caalamiga ah ee la xiriirta xaaladda macluusha ah ee ka jirta dalka Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay cunu qabateenta Mareykanka ku soo rogay dadkii dhanka maaliyadda ka taageeray Al-Shabaab lamaha kala duwan ee dhaqaalaha dalka ayaa dawladdu furtay inay ka fogaadaan lamacaamilka iyo wada shaqeynta shakhsiyaadka ku xusan liiska cunu qabateenta Cabdirashid Sandheere ayaa eegaya faafaynta warkan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay talaabada ay dawladda Mareykanka ee cunu qabateenta ugu soo rogtay shakhsiyaadka dhanka maaliyadda iyo saadka u qaabilsan ururka Al-Shabaab iyadoo bilihii la soo dhaafay ee dawladda federaalka Soomaaliya ee dagaal kula jirtay kooxda Al-Shabaab iyagoona is soo abaabulay dadka deegaanka oo la magacbaxay macwiisley ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaad muddo bil ah waxa ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab iyagoona deegaano horle gacanta ugu digay dawladda Mareykanka ayaa garab istaag waxay u muujisay dawladda federaalka Soomaaliya iyadoona dagaalka kol hor taageertay safiirka dawladda Mareykanka ku fadhiya Soomaaliya Larry Underwood ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay dawladda Mareykanka ay soo dhaweeyeenayso isla markaana ay garab taagan tahay dawladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in sahanka iyo ka qayb qaadashada dagaalka lagu jiro Al-Shabaab ay qayb ka tahay waxayna sheegtay dawladda Mareykanka in qiimo ay ka geysaneyso qayb ka mid ah Soomaaliya Larry Underwood oo ah safiirka dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu dadka deegaanka iyo qabaailaadka Soomaaliyeed ugu baaqay in dagaalka lagu jiro Al-Shabaab loo midoobo isla markaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidoo kale dawladda Mareykanka ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay cunuqabateen ku soo rogtay dadka u qaabilsan sahaminta iyo saadka iyo maaliyadda ururka Al-Shabaab war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri lamaha amniga ee kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay saacadihii la soo dhaafay wadeen baaritaano iyo xog la xiriira
إن دولدا مريكان كا أي صارتي عنو قبتين ضد لشقي على الشباب سلمر كان قاركود إيه هي القوة جن عصتا ورصحافات كا يسوس صارتي إن دولدا فدرال كصومالي يسود وين يسود طلابنا الحكومة دا واشنطن إيقا دي كوأدن إن عنو قبتين صارتو ضد كا على لشقي على الشباب أي دولدا فدرال كصومالي وحا أي شكتي إن دجال كل جول جرا على الشباب وسيقول يسندو ناس سلمر كان دولدا إدي كان هرلا إيجا عن تقول جسوا وحرقوا آن كان وصيدو كلا كسو بيج ميا يدو دولدا فدرال كصومالي أي دوان سوس tay awamir looga digayo cid kasta oo lacag u aruurisa ama dhaqaale ku bixisa ururka al shabaab in la la xisaabtami doono madaxweynaha dalka ayaa kol hore umada Soomaaliyeed waxa uu baaqay in kooxda al shabaab aan la macaamili karin isla markaana loo baahan yahay in dagaalkooda dhinac loogu soo wada jeesto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka shacabka ee macwiisnida ayaa dagaal ku jira kooxda al shabaab iyo doona deegaanada Galgaduud iyo Hiiraan oo dagaalka in muddo ka socdo ciidamada admis ayaa bilaabay howlgalada ka dhanka al shabaab ciidamada Jabuuti ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa bilaabay howlgallo laga fuliyay tuulooyin u dhow degmada Eelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan una horkacayo taliyaha ciidanka Jabuuti ee degmada Jalalaqsi Corneil Maxamed Cumar Casoowe iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo wada jir ah ka fuliyay tuulooyin u dhow degmada Eelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka waxaa qayb ka ahaa oo ciidamadana ku dhiirigeliyay xildhibaan Maalig Cabdallaah oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ciidamada ahay gaareen tuulooyin hor leh. Wararka la helaya ayaa sheegaya intii ciidamada ahay howlgalka ku guda jireen inaysan la kulmin wax dagaal ah, isla markaana howlgalkoodu hawsi nabad ah ugu soo dhammaaday. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Heer Shabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay inaysan joogsan doonin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana meel kasta oo ay galaan ay uga daba tegi doonaan. Dowladda Sacuudiga ayaa xirtay muwaadin Mareykan ah xilli ay xiisad ka jirto labada dal. Muwaadinkan Mareykanka ee lagu xiray Sacuudi Carabiya ayaa loo ciqaabayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka. Muwaadin Mareykan ah oo lagu xiray dalka Sacuudi Carabiya ayaa loo ciqaabayaa qoraallo uu soo dhigay Twitterka oo la xiriira mowduucyo ay ka mid ka yihiin dagaalka Yemen ee dilkii 2018-kii ee wariyay Jamal Qashouqi, waxaa sidaas AFP u sheegay wiilkiisa. Saad Ibrahim Almadi oo ah 72 jir asal ahaan ka soo jeeda Sacuudiga ayaa waxaa bishan lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah. Kiiskan ayaa ka sii daraya xiisadda markii hore ba ay kacsaneed ka dhex oogan Riyad iyo Washington muddo fog saaxiibo ahaa, balse hadda isku haya go'aanka ee dalalka oo bee ku dhimeen wax soo saarka saliidda. Almadi ayaa la xiray markii uu Sacuudiga yimid bishii November ee sanadkii tagay si uu 2 toddobaad oo safar ah ugu bixiyo, waxaa sidaasi sheegay wiilkiisa Ibrahim oo 7 toddobaadkan shaaciyay kiiskiisa. Ibrahim ayaa ku dhaleeceeyay saraakiisha Mareykanka inay ku guuldareysteen inay xaqiijiyeen siidintiisa. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa talaadadii sheegay inay si joogto ah oo xoogan ay walaac kiiskan ula wadaagtay xubno sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga, isla markaasna u sheegay in xorriyadda hadalka aysan marnaba ahayn in dambi laga dhigo. Arbacadii, Ibrahim ayaa AFP la wadaagay liiska qoraallada Twitterka ee cadden ahaanta loogu adeegsaday aabihiis, xogtaas oo uu sheegay in sidoo kale ay xaqiijisay waaxda arrimaha dibadda. Waxaa ku jira qoraallo la xiriira canshuuraha burburinta goobo ka mid ah Maka iyo magaalada Badda Cas ee ku taalla Jidda. Waxaa ku jira qoraallo la xiriira canshuuraha burburinta goobo ka mid ah Maka iyo magaalada Badda Cas ee ku taalla Jidda. Mid ka mid ah qoraallada ayaa su'aalaya sababta mas'uuliyiinta Sacuudiga aysan u awoodin inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta ee Yemen. Qoraal kale ayaa ku saabsan nafurnimada Qashouqi, kaasi oo dilkii ay wakiilo Sacuudiyaan ah ugu dhex geysteen qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul
labadukun sideedii tobankii uu dhaliyay caro caalami ah. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sidoo kale taleefanka Almaadi ka helay sawir gacmeed aysan jeclaysan oo laga sameeyay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan sida uu sheegay Ibrahim. Guud ahaan dawadyaal qodobareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeenka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Baaj Cabdullaahi Salaad ayaa idin la socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga aan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.